السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وأرودة ميسان إيو أنا حفسيات كقرنسانة هيا ما نتوح لدينا هنا برنامج جير أو لإلوبي أو ويا ويا هانتري فالحيا بحب بلاب بيشري برنامج إلا تالي ولال إلا تالي ولال كولا تاليني توقع ذا نوشيكي ولال وحاوية سيدانو برنامج برنامج كربسوب إسومال ومن Global Network وحان سو غارا ورقدا بدن تلوين بدن نل سو ويديو بركا كوي بان سنيد عاوا نوبا فسخ كو جيرنا بدل يرا كلا قفتان اد يرا إن شاء الله وحن رجينا إننا كهلي دون تام برنامج كن هذه شرط السؤال هي يود تلاذ ويسك بدل تاي تلاذنا وتيلة هي لكن نبص ده إن لا تاي أم بانو يدل وذاك دونا إن شاء الله واتاي واتن تيو جو ريسي إنا مساني إنا بعور قد سوق رأي هاي وحيري وحن هينين أدو إلى كنتم كي هدر على عجينة يا هاي and وذن كان مراكن كوحن إلى لحسن ذوت كهر هاي دول كي أيام كجيمي قبل أنو آت سوتش علينا أنا ويرنا نذكر سنة ما شاء الله أفرورنا إلى هنا كلسية ونعكسنا قرقر حبذا هاي شغل عام باي قلنا عضي وايه باي قعد كاضي مرايكم اللقب سنواي قبل دي وحان قلنا قضان واي وقتها كان دي قبل دينا واي قعد كاعتي أدو على كل حال إمك واحد شرتا قبل أنو إيضانا إسقون شرني أنا قوير يح هاي أن أو دلالكا يورب ملكا ميدة شوكتا هاي قبل دي إمكا وأنا يرشي كيسنو وحيت لأن نسكور سنو خرش كل النبح نيا ذو سكان مهركون يجو تاج مركا قبل داينا مهرينا وان شعلها قبل دي كلنا وان كول والقباينا نفس كجلو تبلي لا تليا محاسة مايا سلامات وحلا يدهر تثلوا تلا الله صح أنا بس وحنا رن الهور هذا ننهر تتيس بدر يلا تكلا كدرة أنا ندرس هذا قوي شوية لكن ده حقيقة واتاس adigoo taadi hore bala taagla oo aad de jacaylna sheegatay oo aad sadar qad nooga soo qortay qof aad jeceshahay oo way isla soo qaadatay raday marka hadii aad leedahay waxaan ahay de sidii awalbaad ku aan duunayseen ee ragu ku aan duudaan nin labadii reerba ku filan ilaan guurkani la guursanayo iska mu imanno iska guursada moodana ku cali salaatu wa salaamu biiri hadii aad guurdamadaan hatta bilow xabadu idin fiicnaydeen adiguna waabad ka sii dartayo waxaad leedahay de anigiyo gabadhii kalaba daryeelin ayaan haddana meel kale u hanqal taagaya marka walaalow su'aashu aday kugu soo noqonaysaa waxaanu ku leenahay bal ma kula quman tahay adoon tii hore daryeelin oo naftaadii daryeelin oo caruurtii daryeelin oo sharcigii daryeelin bal hadda adigu dib isugu noqo sidee baad to kale ugu hanqal taagaysaa ma u haysaa wax ku filan maba hayaaba tiriba de anagu kama jawaabi karnay maba hayaanse adaaba isu jawaabi adaaba isu jawaabiba markaaniga waxay la tahay waxa weeyaan agadigo dib uga fikir arintaa ka fikir waa tahay su'aasheeni labaad halkan aan ka eego waxay fadhiyay inaan bay inooga timiday su'aasheeni waxay wuxuu yiri war horta gadhowba inoogu bilaabay maadaama Somali Women Global Network aad tihiin una dacwiyeysiin dumarka iyo xuquuqdeenni ma istiraahdeen inay dumarka qaarkood iyaga laftigoodu ay dhibaatada wadaan waxaan uga socdaa buu yiri anigu waxaan ahay wiil yar oo 30 jir ah waxaan caashaqay gabadh 83 jir ah horena u soo guursato caruur leh inta cid kalaba soo gaarin aabahay hooyaday waalidkii ka soo koow hablahayaga aniga ila dhashay ayaa ka soo horjeeda guurkii iyagoo ku aan duunayo qofkan dumareen guursaday number 1 waa qofiga weyn waa qof caruur wadata waa qof aanan ii qalmin marka goormay dumarku khaldan yihiin goormay saxan yihiin sidii caadadu ahayd habartan maxaad ku falay ha islaanta maxaad ku falaysaa hablahayagii baaba taagan buu ku leeyahay marka dumaru goormaad saxan tihiin goormaad sa khaldan tihiin waa taa horta sidaad sheegtay tala ilaah baale arintaas waa arin very very common ah hadii jeer aan
waxweyn de qoysaskeena baa soo qaad ila weynu iskaranayna ilmaadeer wayn istaqaan baa leeyiri aan arintaas aad iyo aad bay u dhacdaa gabdhaha iyo haweenku iyo hooyooyinku iyaga oo jecel inay rag wanaagsan helaan inay nolol wanaagsan galaan inay wax walba qurux badan hablahooda la jecel oo naftooda la jecel ayaanay gabdhaha kale intaa u quudin waynu ognahay nimanku hablo ay soddon sano afartan sano konton sano ka way yihiin bay guursadaan oo masaakiin oo waliba caruur ah labadan qof haddeer waxba ma kala weyna toban sano is nothing qofku mar haduu qof mature yahay oo dee wax garada dee waxba waa la kala kaba weyn yahay uuna ruuxad waa isku mid way islaagta marka waxaa nimankiina okay ka dhigay inay gabdha yaroo caruur curtan dhadhiyaan oo waliba aanay rabin dee gabdha yaroo aan rabin in nimankii waaweynaana iyagoo odayaalo gabadhiyaro awoowo u noqon karayaan ay guursan karayaan awoowo labaad mucooye u noqon karaan ay guursanayaan guursan karaan aynu caadi ka dhignay wax kasoo qaad lahayn weliba gabadhiyaroedoo la khasbayo u fiya akhdaa hayso kicking and screaming qaylinaysa nimankiina aan loo ogolayn gabadha ma isleegyihiin ama xoogaa ka weyn oo la leeyahay habarta maxaad ku falaysaa namaydinkaa la seexanaya maxay idinka galay soomaaliya gabdhaha soomaaliyadu waynu isognahay walaalayaal dabeecadda waynaynu ka gudubnaa dadka isogol isu daaya godobtan aada idinku iska gelaysaan habeenayo maalin ee aada idinku dhibaatada isku haysaan ee xataa nimankii khaatiga idinka jogaan ogyihiin way ogyihiin nimanka arki maysid nin leh way haddeer way bilaabeen haddeer eeg nimankii baa waxay bilaabeen inay gabdhihii juuq tiraadaba ku yidhahdaan habari hayaamo islaan yahay duq yahay bikaas idinka idinka arkeen innagii bay isu taagan innagii bay isu tirnaynaa wixii is-ogol in wax laysugu daro oo laysugu faatixeeyo mooyaane in wax laga sheegay in la dabagalo iyo laxadcaadawaxaytirta la yidhaahda gabdho wiilkooda ma quudhaan okaa gabdho wiilkooda ma quudhaan maxaa kaa galay maadu ku guursan lahaa malaha talo hadduu tu yar guursadana kolley weyn imanaysaa dacwaddii laakiin tu ka weyn markay timaado kaba sii daramdama inay dishaad ka baqaysaan marka calaa kulli xaal ilaahay baa talahaya wiilka waxaan kula talin lahaa dheg jala qawsiin gofoorejacaylkiinaa ka weyn jacaylkiinaa ka weyn kowdhe gabadhaasi ama toban ha kaa weynaato ama ka badan ha kaa weynaatay haddaad adugu ku kalsoon tahay hadday qalbiga aad ka farxiso haddii aad maaragtay dee aad ogtahay inay dejiyo tahay ood ku qanacsan tahay niyada meelay naftunbaa lagu nasan karaa gofoorda maxay ahayd hees kalaa jirtay odhan jirtay nafiba naftay doonto ah u dawe nafiba naftay doonto ah u dawe idaaya maxayu kindiraye wiilka hala daayo go for it baan ku leenahay talawaata ilaahay taayadii waxa weeyaan waxay nafta doonto la doono waa tahay su-aashani waa for you roday adaa lagu weydiinaya inaad ka jawaabteedii adaa lagaaga fadhiyaa gabadh baa warqad soo qortay maxayna tiri gabadhaasi waxay tiri waxaan ahay gabadh adigu ilaa afartan jir ah saddex caruuraan haystaa shaqo fiican baan haystaa waxbaan bartay nolol fiican baan haystaa imika muddaan single ahaayo aanu sii kala maqnayn caruurteeda aabahood nin waxaa jira xaas ah oo magaaladeeda degan oo ninka magaalada ka dhaqaaqaya ah reerkiisa asxaab guud baanu nahay dad isku dhowmanihin lakiin dad asxaab guud oo dee isyaqaana ayaanu nahay inankii maalin dhexdaasa ayuu taleefon ii soo diray kofi maysu aragnaa buu yidhi waanu kulanay wuxuu ii sheegay inuu weligii bay jeclaa xataa markaad xaaska ahayd waan ku jeclaa buu yidhi marka gabadhana waanu isnaqaanaa bay tiri uu qabo laakiin dee sidii ay sheegtay dad asxaaba manhina dad dee magaalo wada jooga oo markay meelaha isku arkaan si fiican isu salaamo oo caruurta iska wareysta oo dadka aqoontaa guudee dee waad iska garanaa marka waxay tiri ninkuna nin la quuri karo maaha wuxuuna ii sheegay bay tiri in guurkiisu beryahaaba aanu faraxsanayn aniga qudhayduna ayaamahan anuu ka yara fikirayaan sarkaa guur buu isoo bandhigay bay tiri guur buu isoo bandhigay weliba guur cad buu isoo bandhigay oaan ahayn qudbasir iyo dhuudhuumasho iyo waxyaabaha inuu cadaysto dee markaa maxay idin la tahay yay gabadhaas su-aal adag bay ina soo weydiisay adii soo bandhigtay arintaas waa arrin adag si looga jawaabana daallahana waafajiyo allahna waafajiyo talada allah garanaya
أنا بس واحد أقول له هي the moral of the story شيء كذا نبغى حويان هرتا أرنتني ويل كني سقو لا يقبو إن شاء الله يدو أعرف the question إنك صونا تعلق للحكومة كن قلب يضع ما حكومة كرو لكن ده قم بضم بينو كارجني إن من كأولي بإن ما دي إن الصومالي ده عن كارجني إن يرهضان أدي كله بقمة دوستان إيه مركزي أنا أنا كuche الله تحسين دين عمل سكدي جيا بيت عالك ده بلاد قلبي قف ما ما كان ترولش هذا أنا قف كوحب كوش يا جن وهذول قبوا أنا كورن من إيجا صوب حنين كعير كعير تحسين دين بما دين ما لها حويان قلبي جا لا هي بكن ترول لكن وحويان جبري واحد نشر تأنا تقف سكوت في الانتهاي independent ah horta anigu waxaan kula talin lahaa marka ugu horeysa dabeecad ba u leeyihiin inamadeeda Soomaalidu inay ku jiraan guurkaygi ba kala yaala iyo guurkaygi ba kala daadsan iyo kani kuma faraxsan iyo ninku haduu reerkiisi wali joogo ya isaga waa ku khalad inuu jiraado guurkaygi ba kala daadsan anigu waxaan kugula talin lahaa horta ninkani adigu ka fikir miyad ku qanacsan tahay in aan nin reer leh adan ninkii reerki kaga daba tagto dabar jabinta noqoto ma ku qanacsan tahay hadii aanad ku qanacsanayn horta taladu adiga ku taaganta inaad ka fikirto aad uga fikirto mid labaad waxa weeyaan anigu hadan adiga ahaan la waxaan oran lahaa hadaad reerkani ma haragtay sidaaba u kala yaalo maalinta hadii halka ay soo taagteed barnaanka ay soo taagto sheekadu hayno ahaato laakiin sheekadu aday kugu xiran tahay gabadhe adiga laftigaagu adiga waan ka fikirayaa wiilkani ma umalaynaysaa ninka reerkiisa nin la quuri waayna de reerkiisa ma quuro nin isagii aan la quureynin isba reerkiisa ma quuro marka hadii uu yahay ninkani nin aan la quureyn de anigu waxaan ka fikirayaa inuu yahay nin masuula nin muxtarima nin respectful ah intaaba wax laga arkaa mana reerkiisa laga arkaa weeyaan aruurtiisa laga arkaa weeyaan marwadiisa laga arkaa weeyaan calaf anigu kuma darin oo calaf ku dadku kala kaxay oo kala dhamaada laakiin laba labaysigan iyo kolba dhinacan eeg iyo kolba qoraansigan iyo maxay danaay muxuu aha wixii aanu shalay tool yaban ka sheekeynaynaa arintani xiisad dhac ah de walaal ninka halka qodobkaasi nin la quureynin weeyaan kan noqo adiguna dib isugu noqo oo waxaad jeceshahay isweydii adigu waxaad ku galayso isweydii waxaad qaadi karaysaa isweydii wixii maanta dhaldhalaalka hore iyo sheekada hore kulli waxay noqonaysaa xunbo marka xunbo intaad ku dhexdhici lahayd anagu waxaan kugula talin lahayn anigu gaar ahaan imkada su'aashaad xii weydiisay arintaa dib uga noqo kana fikir dheerna ha qaadato waxaad ku dari lahayd adigu fadxiyay anigu waxaan ku dari lahaa gabadhan tiri waxaan hay gabadh mutacallimada gabadh waxbaratay gabadh maartay chamchama shaqo fiican haysta nool fiican haysta wali waxay tiri gabadh xogaa yara activist baan hayo maaragtay dumarka xaqoodii oo qayb halow haad hadla haa bay ku soo dartay marka waxaan oran lahaa anigu marka adiga riyadaada iyo himiladaada iyo hamigaaga miyay ku jirtaa inaad gabadh kale ninkeeda ugu dul tagtid inaad xaaskii labaad noqotid yaa oo aad hadhow gabadh kale maaragtay oo Soomaaliyeed xag xagtaan oo isjiijiidataan ama bal ha darta reer u burburo ilaa nin waliba markuu wax doonayo wuxuu yiraahdaa guurkayga waxa ka sii ah guurkaygu ma fiicna nafta ii waa sheekada lagu yaqaano NBA-da yaa sheekadaas waxaan la yiraahday waa sheekada lagu yaqaano nimanka NBA-da married but available haye niman xasuusla laakiin guurdoona guurdoona yaa guurkaygu waa baba baliye baas baxtiga ay xalaalaysay ha anuu waxaan koorn lahaa move on sister yeah ilaahay talada u dhiib gabadha ninkeeda ha ugu tagin farax ka qaad reerkaasi ha eersanin ama ay ku eersan ha insha Allah aad baad mahadsan tahay waa tahay su'aashan oo su'aashii noogu dambeysay caawa ah waxay nooga timid ay gabadha dhalinyara ah oo degan magaalada Hargeysa fadhiyey gabadhan waxay ina soo weydiisay waxay tiri waxa dhacday in uu jiro nin qurba joog ah sanad walbana yimaada magaalada Hargeysa ninkaas oo lagu xanto inuu yahay nin aanada Ilaahay ilma siinin oo xaga ciladu xagiisa ay tahay oo aanan caruur dhalin laakiin ninkaas sanad kasta oo yimaada gabadh yar oo urdina ayuu guursada aqal weyn buu leeyahay nin dhaqan oo degan weeyaan aqalkaas sanad walba waxa lagu caruusaa gabadh yar marka ay gabadhaasi de sanadka wax dhali weydana waaba sii socotaa waa la tuuraa sanadka ku xigtana gabadhan baa lagu caruusaa dawrkan anay taagan tahay tookadaydii baa soo gaadhay ninka anigu sheekay la soo galay anigu ii yimiday aniguna waxaan ahay qof de madaragtay u baahan oo baahi gaar ah hayso baahi dhaqaale hayso maadaama anigu soo gaadhay waxaan isleehay gabadhe bilow
adiga bade maba ku nasiibsataa bilow tii dhali lahaydba de waa adiga ma ku nasiibsataa anigana waxay ugu sii qasbaya anigu aad uga daba ka warwar qaba ee dhibaatada uu ninkaasi gabdh badan oo aniga qeyrkiisa u geystay waxaan islahay ma ku nasiibsataa bilow adigu baad dhashaa bal tala iga la soo siiyo tala igu ciirsanay maxaad ugu jawaab lahayd subhanallah subhanallah ha waxay tir gabadhu een jaamacad baan ka baxay shaqo aan baa igu dhacday een maaragtay deen noloshii baa iska adag oo ciriidha waqti adag baa lagu jiraa een anigu run ahaantii sheekadaasi aad bay ii dhibtay ninkaa marba intuu meelahan ka tago mana aha sheekadii markii ugu horreysay ee aan maqlay nin inta lagu yidhi een waxba dhali maysid een haddana marba gabadh miskiinada tijaabinaya oo wax iskaga baadhaya een sidii uu shiidaal qodayo mar marka qaarkood hooday waxaan dhahdaa dadkan iimaankoodii mee ma aragtay waayo qofka bini aadanka ah ilaahay subxaana wa tacaala cidna waxba uma waayo ya qof dhalmada iyo maaragtay ubadka iyo maaliyadda iyo saaq wax walba ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad wax walba ilaahay baa bixiyade dad islaamaynu nahay waynu ognahay taa dadka gaalada ah ila inagu waddan aan muslimahayn baynu joognaa marka loo sheega la yidhahdo qof dhali maysid iimaankiisu qabaayo bes wax weyaan juuqi jaqtoona dadka ka maqli maysid dhali maysid baa lagu yiro haddeer ubuma noloshiisidee si fiican ugu bawcdhigaa hadduu doono ilmo kaloo miskiina buu adhab garaystaayo oo korsadaa hadduu doono caruuro waddamo kale degan ayuu bilaabaa inuu halkaa waxbarashadooda ka kafaalo qaato fadxiyaay waxayba noqon kartaa inu de qofkii amaradii ilaahayba ku gacan saydayaba ma hadduuna qofkii ogeyn laakiin haddii loo sheego de qof ilaahay amarkiisii ku gacan saydayba noqonaysaa waan garan karaa haddii gabadhii ugu horreysay markii lagugu yidhi waxba dhali maysid adiga xataa lagugu yidhi eg maaha dad baa jira iyagoo inta xaasasa laba qof oo intay isguursadeen labadii qofba aanay waxba qabin laakiin ilaahay waxba kala siin waxba u kala qorin this is different tan waxaa lagu yidhi qofkii baa specifically ninkii loogu yidhi waxba dhali maysid ma dhalays baa tahay dabiibkana ilaahay dee wuu inoo baneeyeykama dayrinayno ha marka haddii lagu yidhi oo waa yahay waan garan karaaba hal midoo kale mar kale inaad istidhi bal istijaabi laakiin maalin walba ilaah baan kugu dhaarshay gabadh yaroo miskiinada oo dad baahan ka dhalatay qoys baahan ka dhalatay oo dani hayso guri weynoo gangaaban intaad u samaysato ku walacsato masaakiin dad masaakiin oo baahan oo marba intaad soo degto yaa kasoo noqoto waddamadii reer galbeedkaa deganayd aad gabadh yar kale miskiinada ku walciso oo iyaduna istiraahdo bilaayaad adigu noqotaa tii ilahay wax ka siinaya ee gurigaa gangaaban ee quruxda badan iyadu u hadi lahayd walaa maxay kula tahay anigu dhibaatada waxaan u arkaa kaba daran baba dhalma la-aanta horta de ilaahay baa bixiya inaga laftigeenu kama dayan karno laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan gabdhahan yaryare futurkoodii aad seeganayso aad maaragtay ka qaadayso dee raasamaalkoodii yareed ee gabadhnimo la seejinayo ee haddana dibadda la dhigayo gabadhan warqada nooga timid dee haddii aynu odhan lahayd ninkani dee afar buu isku tijaabiyo afar aqal buu dhigtay oo tii afraad baana waa gooni waa gooni lakiin gabadh walbaba dibadduu dhigay baa la yidhi haddaba gabadhay bal maxaynu kula talinaa ilan dhibta way arkaysaa ana waxaan odhan lahaa xijaabkaygaaga sii siibanaya ana waxaan odhan lahaa ilaahay baa arsaaqada bixiyee kuwii hore waxba kaba duwanid ninkan haddii uu wax dhalayo ilaahay ugu talagalay wuu siin lahaa markii horeba uu heli lahaa iminkana wuu siin karaa laakiin sida ay u badan tahay waxay u badan tahay inaanay adiga noqonin tii uu ka heli lahaa i don't think in aad noqotaan dad lagu tijaabiyo marba laysku tijaabiyo ninkan already waa loo sheegay inaanu waxba dhalayn oo madhalaysiya dee madhalaysna weligii buu jiray qaar badan ba aaminsan inay dhalma la-aantani dumarka un tahay cilada dumarkaale ragga u badan madhalayska xataa gabdhaha ay intaa ka cararayaan ee markay gabadhii gabdho dhasho ay cararaan ay mid kale jaabiyaan ay wiil ka doonaan raggaa dhala it's the man that determines the sex of the child ya hadduu gabdho dhalan isagaa dhalay isagaa determin gareeya awooddaa ilaahay isagu siiyey inay isagu gabdho dhalan noqdo hadduu wiilal dhalan isaga awooddaa siiyey inuu wiilal dhalan noqdo laakiin de soomaali madax adag yaa ka dhadhicinaya marka gabadhaa miskiinadaa waxaan ku odhan lahaa anigu waxay u badan tahay inaad kuwii hore siday uga huleeleen adna uga huleeshin kor hablen lahaa gabadha kor hablen isma kabadhaamo ayay soomaalidu tidhaahdaa future ka weyn ilaahay weydiiso ilaahay arsaaqad weydiiso ilaahay bari taladana ilaahay u dhiib caruur isagaa kuu hayo risiq isagaa kuu hayo intuu isagu haysta in ka badan baad heli kartaa maadaama aad gabadh waxbaratay tahay guri baad dhisan kartaa markaa baahidu ha ku koobinto kula dhalatay inay tahay adiga laftigaagu ha ka dayrin ilaahay exactly midda kale mid adiga kugu gooniya oo adiga ku jecelo kuu guursanaya adiga ku guursanayaan kaa baadhayn saliid
أنا كوار كن أويل ودري الجرين يوين أتحي يا أو بختي أنا سيب كقول هذا ليه بعد هالي كرتع إلهي كبري كودة مركا أنا وحن كورن لها هكوجلين هأجمرين برجرار هير كودة جرار هير that's what I would say I'm gonna go to the bathroom.